Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Brothers and sisters, welcome to Grand Online Academy. My name is Mohamed Abib and I am one of the teachers of Grand Online Academy. Today, I have a very important lesson which is about confusing words. And they are these three words: another, other, and others. I bet you that you find these words really confusing. Well, in this short video, you can learn about the proper uses of these words and you'll be capable of using them correctly and properly. Okay, before we start the lesson, please make sure that you share this video with your friends and family. Thank you. Now let's get started. Laman kusodo wa the Grand Online Academy. Magay wa Mohamed Abib. وحن كمي ذا هاي معلمين تا Grand Online Academy مانتا وحن يبين ديارين عشر يرا كوبان ومهيمة وحن كو سابسيه إريه ذا انتا بادن خلقه كابورا اما بسيد وقل الله هو ريرو وانا سدح ذا إريه ويان ان هراو صح سي another other and others okay مركا فيديو يرا كوبان وحن كو بران دورنا سيد الصح ذا اللا يستعمال إريه ذا سنا مركانا واحد كو فضان دونتا انا تصفض ويستعمال كرتا okay انتينا نعشر كوب بذلك الكلمة فضلا فيديو غني إن كشر كره لما نصحاب هذا يفهم الكاجا هاد بدو ما تسمعه now let's get to the board هذا بين بلونا good confusing words سان هروب سشعي وعري إذا مركا انت بدن لغو وريرو سيدوك خلي خلق الكابورا مركا عري بدن بإنجليش كوشرو confusing words لايدا دو وحنو براندو نصدح كم إذا ما تعري داس وانا صدح ذن spelling kadawli another other and others wan ogahay in ad eriyadan marka hore u isticmaashay ama wad hore ula kulantay balse hadii aad inta badan ku marka ku wareeri jirtay ama khalqal badan ay ku keeniyeen ma si fudud badan baran doonta insha Allah ta'ala marka saddexda ereyman baran doona insha Allah ta'ala good let's start with the definition of these words what are these words mahayn eriyadani good These words revert to something already mentioned. هذا إريدهن وح الله يستعمله. مركز كان يصير وح رأي الله صار لقى سو هذا يعمل بسوس عليه وح رأي الله شيء أيه مركز يجي يستعمله صار. Okay. For example, هل كم وح نوقي على this pen. قالين كني this pen isn't working properly. قالين كني سفي عنه مش شغينيو. This pen. Isn't working properly. قالين كان يسفي عن وما شغالينه. أما هو شوك سنية أما هو خدك كضعيفة وخدك يسأين سفي عن شغالينه. Okay. مركاو we talked about that and we mentioned that this pen is not working properly. Good. I need another one. I need another one or pen. وحنوبهان هاي قالين كله. Good. حتى واحد استعمالني another. لكن أنا ذا واحد كسر رئيسي إن الصور شغلين أنا قال لك أني سفي عن شغلين تاسي واحد كل شيء جساه ريدا واحد لا ليش أعمله واحد مرة ولا صور شغل something that's already mentioned واحد ولا صور شغل وياه ما حا ولا صور شغلين أنا قال لك أني شغلين ما حلو بهين هاي another pen هالك واحد نقول قرن another one مرة واحد كتسين جساه another واحد لا ليش أعمله it's followed by a singular noun مرة another one ومثله أما بPEN one وحده تاجن تاي PEN singular noun مركا هالكا قليل بيو تاجن تاي good مركا these words revert to something already mentioned وحرا الله قصة هذي بالشيء and they mean مركا معناه هو محي an addition حاجة سوى an addition good an addition مركا واحد غير هذا دون إيش or different أما واحد هذا يستوى واحد كدوان For example, now you have a blue pen. Hatta I should say a black pen. Hatta wahad is a taqalin midu. You need another pen, which is a blue pen. Wahadu bahan taqalin kare or kan kaduwin. Marka color kan midu gamid kaduwin o blue ya. Saaso kalin ogan is a different. Marka wahad zimal is a when you want an extra thing. Wahad ayarada marka duwin is a. It means one more. Mid kalawiyam. For example, you can say, I have a shoe. I have a shoe. Hal marka wahan is tawiyam. Hal kabban is tawiyam. I need another one, another shoe. وحنو بهانا يمد كله. Now you already have one, but you need an extra or one more.
mid baad sii haysataa laakiin maxaad u baahan tahay mid dheeraada taas baa laga wadaa an addition macnaheedu waa maxay an extra wax dheeraada oo different wax waxaan adaysata ka duwan baa lala isticmaalayaa geer let's have a look at them one on one bal saddexduna xabad xabad aynu eegno let's start with another hadeen ku bilowna another horta waa laba erayo la isku xiray they waa laba erayo la isku xiray weeyaan they combined with each other and other all isku xiray weeyaan and other okay marka and they are written as one word hal erayo kaliya loo qoraya and other waa la isku xiray maxaa loo qoraya another good marka waxa la isticmaalaa singular noun erayada marka waa maxay ama magacyada kelijilida mufradka for example okay I need another pen. Waxaan u baahanahay hal qalin oo kale. Good. Marka this word is followed by a singular noun. Ama waxa la dhigayaa ama waxa la isticmaalaya singular noun. Marka waa maxay? Waa magac kaliya. Good. Other. Waxa la isticmaalaya plural noun. Plural noun. Marka magacyada jamaca la isticmaalo wixii plural jamaca. Plural noun ama countable and uncountable wixii la tirin karo iyo wixii la tirin karin laakiin waxa la isticmaalaya wixii jamaca marka example kooban ee gudonna others okay replaces noun this is a pronoun wa magacyal others waxa la isticmaalaya magacyal it replaces okay the noun waxay bedelaysa magaca okay marka replaces noun waxay qaadanaysa meshi other ay qaadan doonta saddexda sidaas loo isticmaalaya insha Allah ta'ala And now we're going to move on to the examples. So, salayashin gudbena. Okay. Number one. I need another apple. Waxan ubahana hai habitka lo tufaha. That means you already have one apple. Okay. But you need an extra one. Waxan mi ma'anidu hal wahatiya istamarka apple tufaha. Mahadu bahanta hai habitka le. I need another apple. Waxan ubahana habitka lo markawam hai tufaha. Halka wahat fante. Another is followed by a singular noun. Waxa la isticmaalaya magac singular ah. Apple. That means it's only one apple. Waxa laga wada habad tufaha. Marka another waxa la isticmaalaa singular nouns. It's followed by a singular nouns. Hal marka magac oo mufrad ah la isticmaalaya. I need another apple. Good. Number two. I need other apples. Waxaan hore soo sheegnay other waxa la isticmaalaya It's placed before a plural noun. Waxa la dhigaya magac jamaca hortiisa. Magacna waa jamac. I need other apples. Waxaan u baahanahay tufaaxyo kale. Other apples. Good. Marka apples waa tufaaxyo. Waa jamac. Other waxa la isticmaalaya. It's placed before a plural noun. Waxa la hor dhigaya magaca marka jamaca. Good. Let's move on to the last one. Habad u dambeyso others aan eegno. I need others. I need others waxaan u baahanahay kuwa kale waxaan u baahanahay kuwa kale waxa laga wada kuwa kale number 1 waa inaad taqaan waxa laga hadlayo because words erayadani revert to something already mentioned waxa sheegayaan wax hore looga soo hadlay good marka this others revert to basically apples waxa sheegaysa tufaaxyada I need others halkaas lagu joojinaya others waxaan u baahanahay qaar kale marka others replaces other waxay qaadanaysa meshi other is a noun I should say apples marka tufaax waa maxay waa noun waa magac I need other apples laakiin halka waxa yala I need others marka others waxa u taagantay apples waa pronoun kuna wuxuu istaagaa meesha noun magaca okay haddana saddexda tusaale faanteen baa filaya another waxa la isticmaalaya singular noun magac kaliya I need another apple okay other waxa la isticmaalaya It's placed waxa la dhigaya before the plural noun magacyada jamaca hortooda I need other apples waa jamac maxaa la hor dhigay other la isticmaalay good others wa replaces noun waxa bedelaysa magaca other bay bedelaysa meshi other bay istaagaysa good I need others waxaan u baahanahay kuwa kale waxaas ama apple ha noqoto tufaaxyo ama whatever it is waxa inta noqoto laakin it replaces the noun ama it takes the place of the noun waxa la dhigaya meesha magaca good I need others you already know what's talked about waxa laga hadlo wad fahmisa good marka I need others it means I need other apples marka tani waa pronoun labadan tani waa singular la isticmaalaya tana plural that is the end of the class
and I hope you find this lesson very useful. Thank you very much. So I have a question. هل سؤالاً غبا? And the question is, okay, what does another mean, other and others? And I want you to put these basically words with the, on your own sentences. And please put them in the comment section. Halka comment kana ku soo qoreysa inshaallah tusaaliyashas aad badu ma tintiin waxa rajayn in 10 ka faa'iideysteen fadlan 10 kan la wadaag asxaabtaada iyo qoyskaaga aad badu ma tintahay. See you next time. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.